subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Sheekadan waxay dhacday waa hore 2002-gi. Waxaa jirta aalad la yiraahdo Craigslist, alaabta lagu kala iibsada. Haddaba anigii wiilkayga habeenkaas kombiyuutarkan ku jirnay, waxaan ka helnay bahal lagu dheelo netball, oo sidoo kale waxaa loo yaqaanaa hockey goal. Bis banaankeenan aad u qurxoonaa wuxuu lahaa garoon lagu dheelo kubadda football iyo basketballba. Haddaba waagii hore guryo noocaasaa la heli jiray, laakiin hadda waa adag tahay si lagu helo. Ugu dambeen bahashaana ka helnay, qiimaheeduna wuxuu ahaa $50. Hockey goal ayaa la yiraahdaa, wuxuuna wataa qoryo lagu dheelo. Okay, ninkii meesha lahaayaa wacnay, taleefankiisa meesha ku yaalay. Bis markaasaa wuxuu na yiri nambarkii aa wacnay, wuxuu yiri cabaara idin jiraa, anigana waa shaqeeyaa, mana imaan karee, xal kala keena. Okay, caawa 8 saac oo habeennimo wadada highwaygan ku kulmeynaa. Sidaas miya? Okay, lacagtana hore u soo qaad, alaabtiinana waa idin keenaya. Haye waay, diyaar waay, taleefankiina waa ku jaray. Wiilkaygana wuxuu yiri aaba, muxuu ku yiri ninka? Aaba, waa baxeenaa gaarigaa soo qaadanay, roob zaa'idaana da'ay. Muddo 1 saac kadib meesha imaaday, gaaskan oo iga sii dhammaanayay. Ha, oo ninkan wuu soo daahay. Nus saac kadib ayuu imaaday oo koofideyda xirtay, roobna waa da'ayay. Waxaan dareemay alaabta inuusan wadin. Oh, Steve Matai, urniyo ah, waxaan idin dirsaday. Nus saac kadib walaalkii ayaa ku keenayo. Anna wiilkayga waxaan ku yiri albaabada gaariga dhammaan xir, keygana ha iska furnaado. Cabaar kadib gaarigii ayaa imaaday. Anigana shaki ayaa igalay, sababtoo ah nimankan waxaa u dirsada ma wadinbo. Wiilkayga u naxay, maxay damacsan yihiina isiri. Ha, gaarigii kasoo degeen niman haddee gaanjistaro waaweyn ah oo maskaraatiyo xiran waay. Oo riya, lacagti ma keentay? Kan okiyaala ee la hadlay, wejigoodana waa laga cabsanaay. Dhaqso soo boodbood haddee. Oo, waydin baryaa waxbaa sameyna, lacagtina waa tana. Boorso lacaga u dhiibe. Ha, $100 uu kasoo bixiyay, wuxuu yiri $100 cunugaana shopping loogu gadaa. Kasoo bixiy gaariga cunugaas. Oo, alla cunugayga waxba ha yeelina. Daaqadii ku jibiyeen, cunugaygana wuu ooyay. Aniga wiilkayga yar waa ka walwalsanaa oo oohintiisa way dhibaysay. Ilaa amarkiis waa iska ducaystay, waxaa isiri amee nimankaasi xun ku dilaan. Ugu dambeyn gaari booliisa meesha soo maray, waana nafisay. Ha, ducadaydu waa aqbal. Nimankii dhammaa baawurkii ku laabteen weyna ordeen, sababtoo ah waxay dareemeen meesha inay halis imaaday, ilaan waa tooge. Ugu dambeyn anigii wiilkayga waana la wareystay, waxaan ku niri waa tuugo nimankaas, xitaa waxa u dirsaday lacagaas siiyey weyna la carreen. Oo, waa tuugadii raadineyne. Kuwan waxaa waay dad badan i dilaan, nasiib baa leedin caawa, oo badbaadeen. Arki dambana xaafadda waxaana keenay gaariga. Aniga maalintaas wixii ka dambeeyey Craigslist waxba kamaana iibsan. Hadda marumaysan kartaa wixii oo nimana hal nin bisaa laga qabtay. Ah, runti waa qiso xanuun badan oo dhacday. New York City aan ku laabanay. Asxaabey layga saara, waana ku mahadsantiin daawashadeena. Subscribe hal abuur Somali Channel.
aniga dabeecadeedu waxay ahayd guriga inaan keligay ku noolaan karo. Aabbaheena uu shaqayn jiray, habeenkaas TV-ya iska daawanayay filin horra. Ugu dambeyn hurda ay qabatay, waana damiyay TV-gii. Haa, waa seexanayaa, waa waqtigii. Nus saac markaa jiifay, waxaa dareemay armaajada in laygu soo qaraacay ee qof ka hadla uryamaan dhocyo oo ku cuneyna. Wallaahi aad baan u cabsaday, armaajada way isfurtay, anigana go'a issaare. Ilaan fulaya ahaay cabaar kadib waa fiiri hadan. Waaw, wariyaahe, aniga aqoon miyi leedahay? Waan ku baabiinayaa. Alla iga celiya hooyo, hooyo, aabo. Waxaa sameeyaa garan waaye, ninkiina daaqadda furneed meeshuu ka baxay. Anigana derbigaa fiirinaay, xabsida igu jirta leh. Bis, ninkii waxaa dareemay inuu baxay, habeenkaasoo dhan maana seexaninbo. Indhahaygu waxay noqdeen guduud dhafar. Waxaan ku nooleen meel yaroo tuulo ah, sidoo kale keemee lahayd. Haddaba sheekadan waxay igu dhacday 15 sano ka hor, waxaana jiray da'daydu 20 sano. Haa, saaxiibkay tima weynana waxaan dhigan jirnay isku college. Ugu dambeyn waalidiinteeda waxay aadeen safar, xaafadiisa aaday saaxiibkay tima weyne. Oo, warniyo bariis aan caadi ahayn aan u waxeysay, gaariyan iska wata habeenkaas. Haddaba saaxiibkay tima weyne wuxuu igu yiri waddadaas ha marin, sababtoo ah shilal badan ka dhaco, gabdhaa lagu kufsadaa. Anigana waxaa isiri nin jiim qaadaa tahay, waxaas kamaana cabsanaynin. Waxaana go'aansaday inaan meeshaas maro. Haddaba waa soo galay, baabuurkaygana waxaa ku waday isbiirkii ugu dambeeyey. Waana qaladkii ugu weynaa nolosheyda aan galo, waddadaasna waa 1.5 kilometers, aadi u dheer tahay. Haa, dhexda markaa maraayo waxaa dareemay gaariga shidaalka inuu iga sii baaba'ayo. Macnaha oo dhammaanayo, ninaa isu hor istaaga oo wax cad xiran. Anigana waxaa isiri saaxiibka tima weyne wuxuu sheegaa ilaan warun. Bismillah, ninkan aad u isu firi wuxuu yiri waryahe, yaa ku yiri xeradaydii maw, meeshaan lama soo maro somoogi. Caawa ku dilayaa meelaa galleed sii qodo. Hahaha, mindiuu la soo orday inuu igu dhuftuu rabi. Anigana wadnaha zaid ii shaqeeyey. Ahahaha, oo gaarigeygana waxaa ku waday isbiirkii u dambeeyey, shilaa xataa geli gaaray. Ha, waxaa imaaday tima weyne xaafadooda, horta gadaalaa fiiriyey nimankii inay soo daba socdaan. In kale waxaaba arkaba nin kaloo keemaha ka soo dhexbaxa. Oo, kaas haddaa caawa heli lahayn, waa shiidi lahayn, walaawa qorqorin lahayn abitaan camal. Ha, wayba ii dhaaranayeen. Saaxiibkeyna waa ka qari arrintaas, oo hadduu ogaan lahaa oo iga hanaaqilaa oo mar hore waanadeyda isiiyey. Waxaana dheelaynay PlayStation 3. Haddaba subax dambe waxaa isweydiiyey nimankaas maxay damacsanaayeen, maxay ku hayeen keliyahaada dhoofsanaynaay. Asxaabay laaga saara, waan ku mahadsantiin. God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always prepping. Oh my God, my God.